falaad u falxunayaa maanta hareeray gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cade gaar ahaan qaybta imaatinka caalamiga ah international arrival halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidan dharcad ah oo ka tirsan nabadgelyada Soomaaliya ciidanka ayaa burburiyay qaybta dadka ajnabiga ah iyo dadka baasaboorada shisheeyaha wata laga siiyay dalku galka laguna hubiyo sidee u dhacay weerarku maxaa sababay sida ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo saddex xubnood oo kala duwan oo ka mid ah howlwadeenada garoonka diyaaradda Qatar Airways ayaa shalay keentay dad ajnabi ah kuwaas oo la rabay in dalka lagu soo galiyo inay yihiin youtubers howlwadeenada laanta socdaalka ayaa ku dhigay sababta ay ugu dhageen ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu dhowaan soo baxay amar ah in aan dalka lagu soo fasixin xirfadlayaasha ajnabiga ah ee ku shaqeysta aaladda muuqaalada YouTube kadib markii uu dhowaan nin raashiyaan ah sawir khaldan ka bixiyay Soomaaliya taas oo dadka Soomaalidu ay si weyn uga falceliyeen gabar fanaanada ayaa la sheegay inay hawshan ku lug lahayd markii la isku qabsaday ajnabigan la socda diyaaradda Qatar Airways oo dadka qaarkii ay sheegayaan in aanay youtubers ahayn ayaa waxa yimid ciidanka nabad sugidda ee garoonka kuwaas oo xoog ku wata ajnabigii handadaad iyo gacanqaad ayaa shalay ka dhacay gudaha markala ayaa samaanta xaalku cirka isku tolay waxaa la sheegay in maanta ilaa iyo 20 ka mid ah ciidanka nabad sugiddu yimaadeen qaybta soo degista caalamiga ee garoonka oo ah halkii uu shalay buuqa iyo gacanka hadalku ka dhacay kooxdan waxaa ku jira raggii shalay xoogga ku wata ajnabiga maanta waxaa la sheegay inay sidii shalay rabeen inay dad kale oo ajnabiya kala baxaan garoonka kuwaas oo la socday diyaaradda Turkish Airlines dadkii shalay iyo kuwa maantaba waxay ciidanka nabad sugiddu rabeen inay la baxaan iyagoo aan la marin habraacii saxda ahaa waxaa la sheegay inay durba bilaabeen inay handadaan shaqaalaha laanta socdaalka iyagoo raba inay dadku xoog kula baxaan kooxda laanta socdaalka ayaa la sheegay inay ku doodeen in shaqada la macaamil ka soo galootiga inay iyagu mas'uul ka yihiin oo aanay waxba ka qusaynin nabad sugidda waxaana ay ka dalbadeen ciidanku inay ka dhex baxaan arrinta laakiin waxaa loogu jawaabay weerar iyo gacanqaad markaas oo iyaguna iska caabin sameeyeen ilaa saddex qof ayaa la sheegay inay ka dhaawacantay shaqaalaha garoonka halka ciidankana uu ka dhaawacmay askari waxaa dagaalkan uu burburiyay qaybta fiisooyinka ee garoonka aadan cade xilliga uu dagaalkani dhacay waa xilliga ay soo degtay diyaaradda Turkish Airlines qof ka mid ah dadkii sugay in loo adeego balse uu dagaalkani saameeyay waxa uu sheegay inay lama filaan ahayd inuu arka dhaqan nuucan ah oo ka dhacaya halkii la rabay inay ugu ammaan iyo xadaarad badnaato dalka ciidanka nabad sugidda iyo garoonka aadan cade ciidanka NISA waa ciidanka qura ee loo ogol yahay inay hub la galaan qaybaha garoonka waxay ka mid yihiin saddexda ciidan ee ku qoran ilaalinta garoonka waxaa kaloo weheliya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM falka maanta ka dhacay garoonka oo sawir xun ka bixinaya xaaladda dalka ayaa dhinaca kale muujinaya habka liidata ee ciidanka nabad sugidda uu la falgalayaan qaybaha bulshada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay taasoo aad uga fog sharciga ciidanka iyo qaynuunka dalka waxaa la sheegay in qaar ka mid dadkii sugay in loo adeego oo la hubiyo baasaboorradooda ama fiisayaal la siiyo inay qaarkood iska gudbeen oo ay ka baxsadeen dagaalka iyagoo aan cidna waadeegin taliska NISA ayaan weli wax wara ka soo saarin weerarkay ciidankooda ku qaadeen shaqaalaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha laakiin cabsigelinta maanta ka dhacday garoonka ayaa sababi karta inuu noqdo meel aan la isku aamini karin waqtiyada soo aadan iyo inay handadaadaasi keento in ajnabi badan dalka la soo geliyo iyadoo aan la soo marin marinkii saxda ahaa waa markii koowaad oo dhacda noocan ay ka dhacday garoonka tan iyo markii dib loo howlgeliyey maxay kula taadiga soo geliyo iyadoo aan la soo marin marinkii saxda ahaa waa markii koowaad oo dhacda noocan ay ka dhacday garoonka tan iyo markii dib loo howlgeliyey maxay kula taadiga falaad u falxunayaa maanta hareeray gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cade gaar ahaan qaybta imaatinka caalamiga ah international arrival halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidan dharcad ah oo ka tirsan nabadgelyada Soomaaliya ciidanka ayaa burburiyay qaybta dadka ajnabiga ah iyo dadka baasaboorada shisheeyaha wata laga siiyay dalku galka laguna hubiyo sidee u dhacay weerarku maxaa sababay sida ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo saddex xubnood oo kala duwan oo ka mid ah howlwadeenada garoonka diyaaradda Qatar Airways ayaa shalay keentay dad ajnabi ah kuwaas oo la rabay in dalka lagu soo galiyo inay yihiin youtubers howlwadeenada laanta socdaalka ayaa ku dhigay
sababta ay ugu dhageen ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu dhawaan soo baxay amar ah in aan dalka lagu soo fasixin xirfadlayaasha ajnabiga ah ee ku shaqeysta aaladda muuqaalada YouTube kadib markii uu dhawaan nin raashiyaana sawir khaldan ka bixiyay Soomaaliya taas oo dadka Soomaalidu ay si weyn uga falceliyeen gabar fanaanada ayaa la sheegay inay hawshan ku lug lahayd markii la isku qabsaday ajnabigan la socda diyaaradda Qatar Airways oo dadka qaarkii ay sheegayaan in aanay YouTuberis ahayn ayaa waxa yimid ciidanka nabad sugidda ee garoonka kuwaas oo xoog ku wata ajnabigii handadaad iyo gacanqaad ayaa shalay ka dhacay gudaha markala ayaa samaanta xaalku cirka isku tolay waxaa la sheegay in maanta ilaa iyo 20 ka mid ah ciidanka nabad sugiddu yimaadeen qaybta soo degista caalamiga ee garoonka oo ah halkii uu shalay buuqa iyo gacanka hadalku ka dhacay kooxdan waxaa ku jira raggii shalay xoog ku wata ajnabiga maanta waxaa la sheegay inay sidii shalay rabeen inay dad kale oo ajnabiya kala baxaan garoonka kuwaas oo la socday diyaaradda Turkish Airlines dadkii shalay iyo kuwa maantaba waxay ciidanka nabad sugiddu rabeen inay la baxaan iyagoo aan la marin habraaci saxda ahaa waxaa la sheegay inay durba bilaabeen inay handadaan shaqaalaha laanta socdaalka iyagoo raba inay dadku xoog kula baxaan kooxda laanta socdaalka ayaa la sheegay inay ku doodeen in shaqada la macaamil ka soo galootiga inay iyagu mas'uul ka yihiin oo aanay waxba ka qusaynin nabad sugidda waxaana ay ka dalbadeen ciidanku inay ka dhex baxaan arrinta laakiin waxaa loogu jawaabay weerar iyo gacanqaad markaas oo iyaguna iska caabin sameeyeen ilaa 3 qof ayaa la sheegay inay ka dhaawacantay shaqaalaha garoonka halka ciidankana uu ka dhaawacmay hal askari waxaa dagaalkan uu burburiyay qaybta fiisooyinka ee garoonka aadan cadde xilliga uu dagaalkani dhacay waa xilliga ay soo degtay diyaaradda Turkish Airlines qof ka mid ah dadkii sugay in loo adeego balse uu dagaalkani saameeyay waxa uu sheegay inay lama filaan ahayd inuu arko dhaqan noocan ah oo ka dhacaya halkii la rabay inay ugu ammaan iyo xadaarad badnaato dalka ciidanka nabad sugidda iyo garoonka aadan cadde ciidanka Niza waa ciidanka qura ee loo ogol yahay inay hub la galaan qaybaha garoonka waxay ka mid yihiin saddexda ciidan ee ku qoran ilaalinta garoonka waxaa kaloo weheliya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM falka maanta ka dhacay garoonka oo sawir xun ka bixinaya xaaladda dalka ayaa dhinaca kale muujinaya habka liidata ee ciidanka nabad sugidda uu la falgalayaan qaybaha bulshada dhowrkii sano ee la soo dhaafay taasoo aad uga fog sharciga ciidanka iyo qaynuunka dalka waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadkii sugay in loo adeego oo la hubiyo baasaboorradooda ama fiisayaal la siiyo inay qaarkood iska gudbeen oo ay ka baxsadeen dagaalka iyagoo aan cidna waadeegin taliska Niza ayaan weli wax warar ka soo saarin weerarkay ciidankooda ku qaadeen shaqaalaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha laakiin cabsigelinta maanta ka dhacday garoonka ayaa sababi karta inuu noqdo meel aan la isku aamini karin waqtiyada soo aadan iyo inay handadaadaasi keento in ajnabi badan dalka la soo geliyo iyadoo aan la soo marin marinkii saxda ahaa waa markii koowaad oo dhacdan noocan ay ka dhacday garoonka tan iyo markii dib loo howlgeliyey maxay kula taadig falaad u falxun ayaa maanta hareeyay gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde gaar ahaan qaybta imaatinka caalamiga ah international arrival halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidan dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ciidanka ayaa burburiyay qaybta dadka ajnabiga ah iyo dadka baasaboorada shisheeyaha wata laga siiyo dalku galka laguna hubiyo sidee u dhacay weerarku maxaa sababay sida ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo 3 xubnood oo kala duwan oo ka mid ah howlwadeenada garoonka Diyaaradda Qatar Airways ayaa shalay keentay dad ajnabi ah kuwaas oo la rabay in dalka lagu soo galiyo inay yihiin YouTubers. Howlwadeenada laanta socdaalka ayaa ku dhagay. Sababta ay ugu dhageen ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu dhawaan soo baxay amar ah in aan dalka lagu soo fasixin xirfadlayaasha ajnabiga ah ee ku shaqeysta aaladda muuqaalada YouTube kadib markii uu dhawaan nin raashiyaan ah sawir khaldan ka bixiyay Soomaaliya taas oo dadka Soomaalidu ay si weyn uga falceliyeen. Gabar fanaanada ayaa la sheegay inay hawshan ku lug lahayd markii la isku qabsaday ajnabigan la socda diyaaradda Qatar Airways oo dadka qaarkii ay sheegayaan in aanay YouTuberis ahayn ayaa waxa yimid ciidanka nabad sugidda ee garoonka kuwaas oo xoog ku wata ajnabigii handadaad iyo gacanqaad ayaa shalay ka dhacay gudaha markala ayaa samaanta xaalku cirka isku tolay waxaa la sheegay in maanta ilaa iyo 20 ka mid ah ciidanka nabad sugiddu yimaadeen qaybta soo degista caalamiga ee garoonka oo ah halkii uu shalay buuqa iyo gacanka hadalku ka dhacay kooxdan waxaa ku jira raggii shalay xoog ku wata ajnabiga
maanta waxaa la sheegay inay sidii shalay rabeen inay dad kale oo ajnabi ah kala baxaan garoonka kuwaas oo la socday diyaaradda Turkish Airlines. Dadkii shalay iyo kuwa maantaba waxay ciidanka nabadgudu rabeen inay la baxaan iyagoo aan la marin habraaci saxda ahaa. Waxaa la sheegay inay durba bilaabeen inay handadaan shaqaalaha laanta socdaalka iyagoo raba inay dadku xuquuq kula baxaan. Kooxda laanta socdaalka ayaa la sheegay inay ku doodeen in shaqada la macaamil ka soo galootiga inay iyagu mas'uul ka yihiin oo aanay waxba ka qusaynin nabadgudu, waxaana ay ka dalbadeen ciidanku inay ka dhax baxaan arrinta. Laakiin waxaa loogu jawaabay weerar iyo gacanqaad markaas oo iyaguna iska caabin sameeyeen. Ilaa saddex qof ayaa la sheegay inay ka dhaawacantay shaqaalaha garoonka halka ciidankana uu ka dhaawacmay hal askari. Waxaa dagaalkan uu burburiyey qaybta fiisooyinka ee garoonka Aden Cade. Xilliga uu dagaalkani dhacay waa xilliga ay soo degtay diyaaradda Turkish Airlines. Qof ka mid ah dadkii sugay in loo adeego balse uu dagaalkani saameeyey waxa uu sheegay inay lama filaan ahayd inuu arko dhaqan noocan ah oo ka dhacaya halkii la rabay inay ugu ammaan iyo xadaarad badnaato dalka. ciidanka nabadgudu iyo garoonka Aden Cade. ciidanka Niza waa ciidanka quray loo ogol yahay inay hub la galaan qaybaha garoonka. Waxay ka mid yihiin saddexda ciidan ee ku qoran ilaalinta garoonka. Waxaa kaloo weheliya ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Falka maanta ka dhacay garoonka oo sawir xun ka bixinaya xaaladda dalka ayaa dhinaca kale muujinaya habka liidata ee ciidanka nabadgudu ula falgalayaan qaybaha bulshada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taasoo aad uga fog sharciga ciidanka iyo qaynuunka dalka. Waxaa la sheegay in qaar ka mid dadkii sugay in loo adeego oo la hubiyo baasaboorradooda ama fiisayaal la siiyo inay qaarkood iska gudbeen oo ay ka baxsadeen dagaalka iyagoo aan cidna waadeegin. Taliska Niza ayaan weli wax wara ka soo saarin weerarkay ciidankooda ku qaadeen shaqaalaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, laakiin cabsigelinta maanta ka dhacday garoonka ayaa sababi karta inuu noqdo meel aan la isku aamini karin waqtiyada soo aadan iyo inay handadaadaasi keento in ajnabi badan dalka lasoo geliyo iyadoo aan lasoo marin marinkii saxda ahaa. Waa markii koowaad oo dhacda noocan ay ka dhacday garoonka tan iyo markii dib loo howlgeliyey. Maxay kula taadiga?